waxaan rabaa inaan sawiro xaalad kasta oo dalku marayo ana qayb ka ahaado soo noolaynta farshaxankeeni iyo dhaqankeeni si aan mar labaad ula tartanno Afrikada kale iyo waliba caalamka. Sawiradaas sawiray waxaa ugu saameyn badnaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdallaahi Cismaan, Aadan Cadde. Waxaan sidoo kale sawiraa safiirada dalalka taageeray Soomaaliya markay ku jirtay xaalad adag sida EU oo kale. Sababta u sawirana waxay tahay inay ayagana dhiirigelin ugu noqoto siday u xoojin lahaayeen taageeradoodii. Waliba dib u dhiskii dalka ay awalba hore u ahaayeen. Dalkeennu wuxuu ka mid ahaa waddamadii ugu horreeyay Afrika markay noqoto artist and culture, waana ku faani jirnay waagi hore. Anoo isticmaalaya farshaxankayga, waxaan jeclahay inaan qayb ka qaato dib u soo noolayntii iyo waliba soo celintii nabaddii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Fariintayda ku socota dhalinyarada farshaxanka jecel waxay tahay inay bartaan farshaxanka, waayo farshaxanku waa waxa isku fahmi karaan dadku ama ku soo koobaya erayo badan oo aan dhihi lahayn.